ويفتي بلادن وهو قامين يوم مدحونها الصومالي لان موسى بيحي عبدي وصفر عركة كقصوك عتمي عاصمة الصومالي لان هرقيسة أي ما أنت سو قاري مقالة عرقاب يحرون تقبل كسناق هل قاسو سيديرن لوغ سودويي وحنا سفر كما دحوينها كوي هلين يي قدومي ياشا قل ياشا قورت دي وكيلة دا مسؤولين كترسن حكومة دا سومالي لان وحنا مدحوينها يو وفتي كيس أمرك أي سو قاري انقرون كديارة دا هاي مقالة عرقابو هل قاسي كو سودويي مسؤولين تمامل كو قبل كي يدقم دا عرقابو مدح دا غميد عقال يو ولي ببرشد غيبه دا كالدوان intaasi kadib wafdiga madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyay gudaha magaalada Cirgabo iyadoona uu madaxweynuhu xadhiga ka jiray dhismaha madaxtooyada magaalada Cirgabo waxana ugu horreyntii ba halkaas hadal ka soo jeediyay bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayirka degmada Cirgabo ku soo dhawaada gobolkii awowayaasheenu leenahay ku soo dhawaada gobolkii cilmiga iyo xadaarada mudana madaxweyne gobolkii Sanaag ee aad maanta timid waxaanu marka koowaad kaaga mahadcelinaynaa oo aanan ilaabi doonin ka shayada iyo laabaha iyagana ku ooli doona inaad dawladdii oo dhan hadday tahay golayaal iyo haddii ay tahay wasiirro noo soo rartay oo noogu keentay gobolka aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa mudane madaxweyne waa taariikh may dhicin labada gole oo wada socda oo shirgudoonkoodii marayo iyo madaxweynihii qaranka gobol ay booqdeen oo booqasho ku yimaadeen may dhicin maanta ka hor aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu reer Sanaag nahayna wax weyn bay noo tahay waxaanuna ilaahay ka rajaynaynaa waxaanuna ilaahay ka rajaynaynaa ilaahay iidankii in wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash iyo il aad jeclaysataan idinkoo naga arkay inaad naga laabataan mudane madaxweyne waxaan mar labaad kaaga mahadcelinaynaa qasrigan ballaadhan ee aynu maanta hoos fadhino oo aan gaar ka xusayo marka laga hadlayo mashaariicda badan ee wax ku oolka ah ee gobolka Sanaag maanta ka qabsoomay ee aad qaarkood xadhigga nooga sii jari doonto qasrigan aan si gaara u xusayo inuu madaxweynaha qaranka ugu talagalay in shaqada qaranka maadaama ay daraf tahay dee dhismaha ballaadhan ee 250-ka dhinac walba u ah ee dhul iyo nooc walba u bannaan in aan laga maamulo shaqada qarankana maamul daadejin looga sameeyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahadcelinayn sharafbay noo tahay maanta inaanan kugu soo dhoweyn meel gaar loo leeyahay sharafbay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno gurigii qaranka iga ballaadhan inoo yimi madaxweyne hogaaminayo waxaa hadda inagu talagalay waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wafdigeenna sharaf sare iyo madaxweyne way noo bilaabi doontaa isaanaga iyo shirarku way noo dambaynayaan laakiin maanta waxaan idinka mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka ee faraha badan ee halka fadhida oo ilaa runtii joogtay garoonka dayuuradu gaadan oo u joogtay soo dhaweynta waqtiga ballaaran aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna geestiisa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadceliyay shacabka reer Cirgabo aniga iyo wafdiga waxaa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oon ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqab isugunimid reer Cirgabo xaruntii gobolkii la tilmaamay gobolkii taariikhda gobolkii awowayaasha gobolkii udugga waxay la tahay uu mudan yahay gobolkani in dawladdu sidaa u dhantahay u soo guurto waayo marka la eego dhul ahaan boqolkiiba soddon iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga marka jamhuuriyadda Soomaaliya loo eego gobolka Sanaag waa gobolka baaxadda leh ee badle ee buuro leh ee banaano leh ee dooxooyin leh ee dad iyo duyaba ku dhaqan yahay dhulka intaa leeg oo laysla qirsan yahay inuu degan yihiin oo ka mid yahay saldarada ugu facaweyn Soomaaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana ee gobolka qura eela taariikhda laysla ogol yahay ee ilaa faraacaneed ina xidhan ahaa ilbaxnimada Soomaaliland marka
أنا فرحت بين وطاي ترى هو أبو نمد وحال السويدين هذا إنه قبل كي تجينه أو وياشا تاريخ ذا أذوقا البحة يعني كراري منه أنا هم مش هادين هادين لا لا وحي حولنا وين قريت وما أدي أدي كم هاد لنا مجال يقولهان ما ضحية منشوا رجيا دمر الرولي عرور سود وين تكري الله أفتر شاهد عبد الرحمن عاوي العلمي بطاش وركة تلفزيون كسي بي تي في مجلة أركابو.